kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya qodobadan wararkeena ku soo qaadi doona waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay faafahinta duqeymo culus oo xalay ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya oo xalay duqeymo aan kala sooc lahayn ee ku garaacay saldhigyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku lahayeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya haddaba faafahinta khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale idin wadaagi doona wararkeena qayb ka noqon doona hadii loo qadaro waxa kamid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii u sheegay wakiilada beesha caalamka ugana digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo warqad ka kooban laba bog u dirtay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xirada xalane haddaba waxa la wadaagi doona go'aanka yaabka leh dawladda federaalka Soomaaliya ee ka qaadatay xubnaha lagu magacaabo C6 ee xalana fadhiya isla markaasina hadiya gooraale xiliyada kala guurka la wareego talada Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh oo isku diiday in ay talada ay kala wareegaan kooxda xalana ku jirta wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa sidoo meeda waxaan idin wadaagi doonaa macluumaadkeena ku daawo doontaan Mugaab oo seefta gasha kala baxay durbana bilaabay inuu xilka qaadis uu ku sameeyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir haddaba talaabo uu qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa warkaasi waxay nagu soo kordhaya daawo doontaan soo dhawaada saaxiibayaal warbaahinta Soomaaliyeed idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamka fadlan daawada haddii saaxiibnugu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteen YouTube kor kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalan goor balkan ku sabayno hagaagan ku bilowno wararkeena wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya xalay duqeymo ba'an ay ka geysatay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ay ka fulisay duqeymo culus oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab war kooban oo ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu faafahiyay howlgalo ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe gaar ahaan howlgalkii Shabeellada Dhexe oo ahaa duqeymo nuucooda aan hore loo arag oo ay diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen isla markaasina u daadiyeen goobo saldhig u ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku yaala degmada Ceelbaraf qoraal kooban ayaa lagu yiri ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa burta cadayga oo ku taalo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ka fuliyay howlgal si gaar ah loo qorsheeyay waxaana howlgalkan lagu dilay baa la yiri 13 xubnood oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida qoraalka ama war-saxaafadeedka ka soo baxay dawladda lagu shaaciyay sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in duqeymaha kooxda Al-Shabaab looga dhaawacay tiro xubnaha kuwaasi oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda howlgalkan ayaa si gaar ah loogu beegsaday goob ay Al-Shabaab isku aruursanayeen iyagoo halkaasi ka abaabulayay dhagara ay damacsanayeen in ay markaasi ku qaadaan meel ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan iyo sidoo kale goobo kale oo ay dagaal u qorsheynayeen gawaari walxaha qarxay ku diyaariyeen ayaa sidoo kale halka lagu burburiyay warka dawladda waxa la raaciyay intii uu socday howlgalka waxa sidoo kale lagu burburiyay saanad iyo hub oo ay kooxda Al-Shabaab u diyaariyeen in ay ku fuliyaan howlgal oo ay ku qaadaan meelo ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan balse ciidanka qaranka ayaa ka hortagay baa la yiri qatartooda haddaba war-saxaafadeedka wuxuu intaas ugu daray dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadooda caalamiga ah iyo geesiyaasha dadka deegaanka waxa ka go'an in gabi ahaanba la cirib tiro kooxaha nabadiidka lana sugo amniga guud ee dalka si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta dawladda Soomaaliya ayaa bilowday abaabul culus oo dagaal iyadoo markaan adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka waxaana ay howlgelisay diyaarado dhawaan ay la soo wareegtay waxa dhanka Sibiib Yacaan oo leh shalay ka fulisay duqeymo kale inkastoo dawladda Soomaaliya duqeymihii Sibiib Yacaan oo aysan ka soo saarin faafahin rasmi ah haddaba isku soo wada duubay wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in deegaanadii duqeymaha ay ka dhaceen saakay tuban yihiin midadka kooxda Al-Shabaab Ceelbaraf ugu dambeysay aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan culus oo ka dhana kooxda xalana joogta iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay dalbatay in la kala diro kooxda C6 loo yaqaano ee fadhigoodu yahay xalane haddaba dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee C6 iyadoo ku tilmaamtay mid duugooday ee aan waafaqsaneen heerka siyaasadeed iyo hay'adeed ee uu dalkeenu maanta u gaaray haddaba warqad rasmi ah oo ay u dirtay wakiilka gaarka ee qaramada midoobe ninka lagu magacaabo ambassador James Swan ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay u sheegtay runta ninkani iyada oo ugu baaqday in qaab dhismeedkan oo in ka badan 10 sano laga joogo markii la asaasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka uu siiyo Soomaaliya ayaa hadana waxa la yiri kama turjumayso horumarka ay Soomaaliya maanta gaadhay
haddaba joogteynta C6 sida aalad loo hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka ayaa uu yiri Cali Barcad warqad uu diray James Swan waxa uu xusay in madashan oo horey looga hirgeliyay xilli uu dalku ku jiray xaalad nugul ay wax u dhimayso madaxbannaanida Soomaaliya isla markaasina ay muujinayso in dalku weli uu markaasi la kontaroolo haddaba madasha C6 ayaa la aasaasay kadib 2010kii si ay isugu keento daneeyaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Boqortooyada Midowday, Talyaaniga, Sweden, Ethiopia, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib sanado colaado iyo burbur hay'adeed haddaba kooxdan ayaa door muhiim ah waxay ka ciyaaraan hanaanka doorashooyinka horumarinta nabadda iyo hagidda kala guurka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waqtiyadan oo kale marka la gaaro ayaa ay la wareegaan inta badan talada iyo jaangoynta siyaasadda Soomaaliya iyadoo dowladda Soomaaliya arintaasi ka xun ayaa ay uga digtay inay ku lug yeeshaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka oo qaatay ayaa loo arkaa inay tahay go'aan geesinimo lagu ka qaatay xubnaha C6 ee fadhigoodu yahay xalana Cali Barcad wuxuu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan doonaynin in ay jarto iskaashiga beesha caalamka balse ay rabto in wada shaqeyntaasi ay ku dhacdo si ka turjumayso heerka maanta dowladnimada Soomaaliya iyo yoolka qaranka Soomaaliyeed uu gaaray haddii isku soo wada duube xiisadda filla Soomaaliya iyo C6 ayaa sii kordhay warqadan ayaa imaanayso oo laba buka kooban xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib u hanato doorkeeda caalamiga ah iyo inay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda iyo amniga gudaha dalka dowladda ayaa muujisay niyad-jab ay ka qabto hanaanka sida C6 ay inta badan ka shaqeeya ama ku shaqeeya meel ka baxsan qaab dhismeedka rasmiga ah ee dowladda taasi oo hoos u dhigayso milkiyadda qaran ee isbeddelka muhiimka ah haddaba ila diblomaasiyadeed ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in warqadaasi ay dhalisay wada tashiyo hoose oo u dhaxeeyo xubnaha C6 inkastoo aan weli laga bixin war rasmi ah haddana waxa socda falanqeyno lagu eegayo in dib loo qiimeeyo qaabka iskaashi iyadoo la eegayo baaqa Soomaaliya marka hadda waxa leeyahay wakiilada C6 waxay ka tashanayaan mowqifka ay soo saarayaan kadib warqada ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee lagu sheegay in uusan xafiiskaasi jiri doonin arrinta qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa daawaday warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino gudoomiye Mungab gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir seefta ayuu gasha kala baxay durba waxa uu bilaabay xilka qaadis gudoomiyaha gobolka Banaadir Anduqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungab ayaa xalay waxa uu bedelay laba kamid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir isagoo magacaabay xubno cusub gudoomiye Mungab ayaa sameeyay magacaabistii ugu horeysay waxaana uu gudoomiyaal cusub magacaabay degmooyinka Waabariya Dharkeenley Mudane Cumar Maareeye Macow ayaa waxaa loo magacaabay gudoomiyaha degmada Dharkeenley waxaana xilkaasi gudoomiyaha degmada Dharkeenley laga qaaday Maxamuud Xaaji Cali Fiidow halka Mudane Xuseen Xasan Maxamuud loo magacaabay gudoomiyaha degmada Waabari waxaa xilkaasi gudoomiyaha degmada Waabari laga qaaday Mudane Maxamed Said Cali haddaba talabadan ayaa ka dhigan talaabooyin oo uu isbedel u kula imaanayo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyada oo uu sameynayo talaabooyin waxgal ah kuwaasi oo wax ku soo kordhin kara maamulkiisa haddaba aragtida qodobadaasi oo idil hoos ayaad noogu reebi kartaa mid